بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا شرفت لي سو دوادا دمانتين با كسو دوادا مدشينا هويغا هور مركا مغعي waa shaakir khiyaar waxaan ahay samafale jecel dhalinyarada in uu ka caawiyo inay arkaan awoodooda wax qabad si ay u noqdaan dad wax tar leh biidnillah waxaan mahad iskale moolihi meeshaan ugu kulmiyay marka labaad waxaan rabaa adiga inaan kaaga mahad celiyo inaad walaal mar kale madasheena soo booqatay ee mahadsanid dameesh ku cusub tahan ku darsa kanaalkan insha Allah kama shalay doontid karim waa kaaga tuuga anigana inaadan ka shalayn maanta waxa idin wada mowduuc yar oo ma sha Allah maadaama bil barakeysan lagu jiro anigana daaci ama sheekhna aan ahayn dadkii markino wax khayr qabana badan u sheekeyn kari marka waxa is iri laakiin talooyinka jecelahay talooyinka inaan soo arooriyay iyo xikmadaha iska jecelahay sidaas darteed xikmad ma sha Allah maalinta arkay ilaa iimaantay aad ii anfacday oo jecelahay in aan ku cishcishto oo aan arko waxaan jeclaystay inaan idin la wadaago xikmadaasna waxa waaye حسن البصري waxaa la weydiiyay nina waxa weydiiyay wuxuu yiri Xasan al-Basri oo dhowrsanaantaada maxaa sabab u ah sirta ka dambaysa dhowrsanaantaada ii sheegi kartaa Xasan al-Basri wuxuu yiri waa afar arrin ka dambayso dhowrsanaanteeda arrinta koobaad wuxuu yiri waxa waaye in aan ogaaday irsaaqadeedii Allah gacantiisa inay ku jirto waa irsaaqadeeda Allah gacantiisa oo kali ah in ay ku jirto marka arintaasna nafsadeeda xasilooniye ka hesho dhahay Ilaahay irsaaqadeeda inuu gacanta ku haya ogaaday nafsadeedana arintaas way ku xasishay oo macnaha qof kale oo gacantiisa ay ku jirto oo ka baryayo ma jirto qodobka labaad waxa waaye arinta uu yiri Xasan al-Basri waxa doorsanaanta oo isa hesho waxa waaye shaqadeeda ama waajibaadkayga in uusan jirin qof kale oo ii qabanayo qof kale heede oo waajibaadkayga iyo shaqadeeda ii qabanayo ma jiro oo aan aniga ka ahayn sidaas darteed waxaan u kacay oo u istaagay in aan waajibaadkayga guto waa tan labaad arinta saddexaad wuxuu yiri midda saddexaad oo aniga ah midda aan jecelahay oo aan ka helay afarta qodob ma sha Allah qof walba wadooq uu leeyahay midku ka helo hadhowtii hoos igu soo qori doona haduu Ilaahay idmo laakiin saddexdan afartan qodobka mid ka helay midda saddexaad waaye arinta saddexaad wuxuu yiri Xasan al-Basri wuxuu yiri waxaan ogaaday Allah in uu ii jeedo waxa ogaaday Allah in uu ii jeedo oo markasto amaladeyda uu arkayo sidaas darteed waxaan ka xishooday ka cabsooday oo aan nafsadeyda soo mari weysay Allah oo fiirsanayo oo ii jeedo hortiisa inaan dambi ku sameeyo waana arinta saddexaad oo u sahashay dhowrsanaantiisa oo na sirta ka dambaysa dhowrsanaantiisa ma sha Allah oo bal qof walba haduu ku fikir lahaa ka waran ittaqullah haythu ma kuntum wa maqalna laakiin qof walba sawirkan haduu uu ku fikir lahaa ka waran oo isdhihi lahaa bal fiiri Allah ku jeedo Allah hortiisa ma ka xishooy Allah kama xishoonaysid miya Allah kama cabsoonaysid miya isma ceebsanaysid miya Allah hortiisa inaad dambiga ku sameeysid kama cabsoonaysid miya waa arinta saddexaad oo qodobka ma sha Allah cajiibka ah oo aniga qanciyay qodobka afaraad oo ugu dambeeyo wuxuu yiri waxaan ogaaday in uu god iyo geeri in ay isugayaan in god iyo geeri ay isugayaan anigana liiga baahan yahay inaan u sahay qaato sahayda ma arkino say wallahi iyo sujuud badana meesha ku jiro ya safar markii la aadayo waxa la qaataa sahay marka sahayda intaan fahmin xataa waa wax kale ku sii sharax ma aqaan laakiin waxa cun lahayd iyo waxyaabahi ku moodi lahayd safarkaas ku sii meel gaari lahayd laga rabaa inaad ka qaadatid marka godkaas iyo geerida usugaysa macnaha waxa jirto dhahay waa ina sahay u qaata sahaydaas wuxuu ku tilmaamay amalkiisa wanaagsan Ilaahay amalkii wanaagsanaa oo la hortagi lahay in aan u shaqeysto waa u dhahay Ilaahay amalkii wanaagsanaa oo aan la hortagi lahay in aan u shaqeysto sidaas darteed waxaan ku dadaalaa oo dhahay qodobka afaraad oo ugu dambeeyo oo ii sahlan dhowrsanaanta waxa waayo yiri in aan u diyaar garoobo geerida isugayso oo na qaato Allah sahaydi ama amalkii wanaagsanaa oo aan la hortagi lahay waa afartaas qodob inta yar oo ay jeclaysan maanta inaan idin wadaago bishaan barakeysan dulxijja darteed wax kale oo qeyr ah inaan idin wadaagi karin
waxaa idin xasuusin karaa un bes maalinta jimcaha soo socoto inay tahay maalintii carafo oona qofkii ka faa'iideysanaya xasuusin lahay inuu soomo inteeda kaleeto afartan qodob oo dhowrsanaanta gabdho badan oo maasha Allah cafiif la baxaa aragnay ma arkin dhowrsanaanta marka waa taasaa shaakir cafaaf ama la baxdaa isirey akhyaarka iska dhigtaa marka laakiin insha Allah gabdho dhowrsan iyo wiilal dhowrsan dhamaantiin ba Allah idinka dhigo afartaas sirna waxay idin sahlaysaa in aad dhowrsanaantiin u jeeda ku dhigtiin oo aan ku dhex jirtiin hadda afartaas qodob ku dhex jirtiin insha Allah wax badan idinkuma halaabi doonaan hadduu Ilaahay idmo afarta qodob kii ku qanciyay walaal hoos igu soo qor kulankan ku xilgu inta ka kulmeen waxa idin leeyahay balanteen waa raadsan red